waxaa weli xarunta idaacadda City F ee magaalada Jowhar ka socdaa tartanka quraan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintaasi waxaa soo koobay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Tartanka quraan akhriska ee idaacadda City F ayaa hadda waxa uu yahay mid weli sii socda, isla markaana ay ku tartamayaan ardada wax ka barata madarasadaha ama duqsuqraanada ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Tartanka ayaa go'dhow waxaa bilaaban doona wareega koowaad ee is-aragga ee ardada duqsuqraanada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoona wareega xiga ay u gudbi doonaan ardada ku soo baxda is-aragga u bilaaban doona ardada dugsi quraanada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ku dhawaad 24 arday oo ka mid ah ardada wax ka barata qaar ka mid ah madarasadaha ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa weli waxa ay u tartamayaan 10ka sare, 10ka dhexe iyo 10ka hoose ee quraanka kariimka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV Africa Cable, Jowhar.